وهي رنتي ديرس نو سكرت انا مبارك يد سر وهي جيبوتي سريسانيسو واي هوسو سامينيسو مالنتي دويد وها كوسو شري مقدشو ان قليه او ذا ستيت شيغني يو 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 تيمم متلي اس سي gudi hoosaadka baarlamaanka arrimaha dibadda muxuu ugu yeeri waayay wasaaradda arrimaha dibadda oo gala hadli waayay jabuuti iyo waxa ka soo cusbooraaday shaqada baaday taalay oo baarlamaanka sameysanay oo xisaab mucaarad u sameysanay oo tii gudaha ayay heedina more focus ku noqoto qofaha wax yar oo doorashay in xukuumadda lafteedu ay doorayso in waxyaalaha doorashada rabtay inay ku guuleysato ama ay ku gasho doorashadu inuu noqdo aqoonsi baan u keen aqoonsigina wali waa kan hawshiisi day karkaray aan soo dhamaanin markasta oo dib u dhaco na waxaan anagu isira leey ee xukuumadda wax isku day doontaa inay dib xooga ay irbado ku mudmudayaan oo qudqudayaan hadda waxaan arkayaa inay arintii masiirka Soomaaliland ay ay hadda tahay waayo arinta Jabuuti ay ku kacday runtii waa arin aad halis Soomaaliland ugu waxay tiri Soomaaliland ma ogolin waxay tiri waxaan anagu ku taaganahay oo aaminsanahay principle-ka ah in Soomaali ay dal mid tahay oo madax banaanideeda ay tahay in la ilaaliyo waxaanu ka shaqeynaynaa abi Jabuuti tiray inay Itoobiya iyo Soomaaliya isfaham ka gaaraan khilaaf kasta oo dhex galay nabaday daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena xogsidee oo aad ka daawataan telefishinka CBA maanta marti waxay igu ah aqoonyahan professor Cabdinaasir Saacad Ale oo ah bare wax ka dhiga jaamacadaha kala duwan ee dalka oo aan wax ka weydiin doono xaaladii ugu dambeeyay siyaasadeed ee dalka khilaafaadka u dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliland iyo heshiiska isfaham ee dhexmaray Soomaaliland iyo Itoobiya professor kusoo dhow aad baad maadsantay xamse adiga CBA ba aan ugu horeyn professor xisad diblomaasiyadeed ayaa soo kala dhex gashay dowladaha Soomaaliland iyo Jabuuti balado aragtidaada sidoo aragta runtii waa xisad la filan karay marka si loo eego marka la eego waxyaalaha ay Jabuuti doonayso iyo waxa ay Soomaaliland u socotay ay doonaysay runtii waxa kaliya ku cusub waxa weeye xiisada waa inaan in Soomaaliland mashaakil ka dhex jiraa ay si u soo saartay oo aad moodo in Soomaaliland gudaheeda lafteeda inaan aragtiyaha qaar malaha aan isku beej isku si loo arkin waxyaalaha qaar runtii waxaanan filaynaa ugu qof ahaan waayo ito Jabuuti oo kale markaad xageeda ka eegto Jabuuti waxa ka midaysan tahay inaanay aqbalin Soomaaliland inay noqoto wadan jiro oo gaar u taagan iskuma khilaafsana mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeda iyo shacabkeeda runtii haddii aad dhageysato inta badan siyaasiyiinta iyo wasiiradii reer Jabuuti ee wareysiyada ku saabsan heshiiskii Itoobiya Soomaaliland ay wada galeen qolihii ka hadlay oo dhan waxay ka sinaayeen runtii inay tahay arrin aanay runtii soo dhaweyneyn in ay Itoobiya iyo Soomaaliland isfahamka gaadhaan oo isfahamkaasi marka uu hoggaamiyo Soomaaliland inay noqoto dee wadan madax bannaan oo aqoonsi dunida ka hesha wasiirkeeda arrimaha dibadda mar la wareysanayay waxaan aaminsanahay dadku wada arkeen isagoo ka hadlayo oo leeyahay waxaan aaminsanahay wadajirka iyo midnimada dhulka Soomaaliya iyo madax bannaanida oo dee ma aaminsanin inay kala go'aan taas aanu ka shaqeynaynaa waxaan wasiiradeedii kale iyo haddaad aragto madaxdeedii oo dhammi aragtida ayay qabeen ay aragti la filan karayeen runtii xamso way ahayd oo runtii weligeed bay Jabuuti ma aaminsanayn inay runtii Soomaaliland wax noqoto khilaafka siyaasiyiintii hoggaamiyashii hore Soomaaliland igaalo kaliya haddaad eegto runtii iyagoo xiriirka Soomaaliland iyo Jabuuti oo aad u xun yahay ayuu runtii dhintay marka arrinta ku cusubi runtii waxa weeyaan sheekadan waa in siyaasiyiintii political elite ki Somaliland aanu ka qaadan de iyaguna stand ama mowqif midaysan oo lamida ka Jabuuti ay ka qaatay arinta Soomaaliland oo aan iyaguna ka qaadan mowqifka didkiisa Jabuuti oo aad moodo runtii inay personalize kareynayaan inay shakhsiyeynayaan waana arin runtii maxay tahay markaa ujeedada ka dhacday inay leeyihiin arintu ma aha arin laba dal ka dhaxaysa ee waa arin ka dhaxaysa madaxweynaha Soomaaliland iyo mana noqon kareysa runtii Soomaaliland iyo madaxweynaha Ismaaciil Omar Gelle wax ka dhaxayn karo anigu de aan ogeyaa ma de dadku ay ogeyeen runtii ma jirto aragti baa la isku hayaa aragtida ah de Soomaaliland inay haddii jidkii hore wax ku weeyday kan kale maraysa oo ay iyaguna leeyihiin ma waxaanu diidanahay Soomaaliland de inay aqoonsi yeesho waxaan filayaa anigu qof ahaan in runtii axsaabtuna ay la qaadato aragtida oo ay iyaguna laftoodu de mowqifka ku dhow haddii aragtidan qabaan dee Soomaaliland inay gaar u sii taagto waayo ma aaminsani Soomaaliland inay Taiwan oo kala tahay anigu qof ahaan waxaan uga jeedaa
تيوان واحد كده شراء حسبيو ده قنوي سوتاج إن تيوان قادو من سنة حسبيو وشان شراء إن لغو بيراين إن دلوين هي شينه اللي ورنش سمال عندي كأنه كمان وين إن خنتي عرقتي عين كاسو كلاه إن كده شراء إنه أي شران ده حسبيو وشان شراء إن عرقتي ده قنوي سوتاج سمال لاند لقنا نقطة واي عرقتي ده تبوتي جدًا تيواتا تنو نسلا فهمنا ما أنت وحوي تبوت وحوي عرقتها existential threat وحلي رب إن أي شريتان كذا هلس كتها هي سومالي لا عند أقارن شر النقطة ما نقدر سنتها إنه قلنا واحد تدين إنه أتا أروح ما كبر لي السنة دولة سومالي لا إن أنا ويهري وكيل كذا شوقي سومالي لا دو أنا وضعت شو ويهري إن أنا وسائر الدارمة هدي بدو دوكيل كتبوت وفرية سومالي لا ويهري إن أنا تلعبوا إن تنك هذا قاضنين وايو خمتين كم يكانوا كل دولة تبوتي إن أنا ترى هذا ونكسر شيءنا قوني استاج سومالي لا حتى عدي وعكم مقضي إن أكشن فعل قاضين ورمتي the entities كسور شيء ده سوماليلاند أي رمتي كعسومين حفلة ده كده عيسو سوماليلاند شو لو جدا بيسي وحنوجنا هي حمسين وتجيب عنو ملايين يا فردية هو جامي هي SEC أو كله واحد مودة إن رنتك شبوتي كجود بتي هذا لو أي جود بتي فعل لكن أد مودة إن غير سوماليلاند أي فهم كي ترجمة ده رنتا أد جو كله رنتي دوينهين وأنا رنتي ولا عيد عليه أنا جو سيدان كوشة جماعة مسني إن قد يد سوماليلاند حسبت سوماليلاند يكون كله رنتي دوينهين لكن مشكلة ده شرتها وحوي دنا هم مركل جو الرمي هير كي انترسيس كوا حلال هذا إنه دنا قدرت كوا اللي مركل هير كي لوس ما ينا سيدو كله ريان لا إيه جيو واحد شرط دنا شخصي واحد شر واحد كوحي قد دنا حسبي واحد كوحي قد دنا ضل دنا شخصية دنا حسبي واحد تاني إني هوس تجاه دنا هضل أو رمتي يا ده تشخص يقول إنه توجه هوس يصير نقطة إنت توجه بنا واحد مودا دنا شخصين لقى هذا ليو حسبي هنا أنا بارتي ديسيبلين شرين waayo hadalladan kasoo yeeray kowaadirta xisaabta qaar kood waxay ahayd runtii ay u jiro in barti uu si uga xisaabtamayo oo de wax isaga weydiinayo waayo marka uu duminayo entity kale jiritaankii Somaliland ee adiguna aad entity kale leeday aad difaacayso runtii de waxa fasiraado runtii ka badan halba laga bixin karaya oo saameyn kareysa marka ugu dambeysa xisbiga laftiisa anuu waxa filay إن أحسابته كوادرتي إذا هذا ليس أي at least الله حساب طبعاً أحسابته إنه كسران من مدوق موقف كذا كواتش هن رمتي تبوتي ده في علاضنا يكوك عادي أو أي كقاطان قوان عاد يستان عاد وهي رمتي دارس نو سكرت أنا مبارك يد سر وحي تبوتي سر إنسان يسوى أي هوس وصمين يسوى ما أنتي دوي دوحة كسر شر مقدشو إن قليه أو ده الستيت شيء يعني يو تيم مثلا يي SEC أو رمتي كوده هاللي سي سك كاشن لهاين إناي سيدي أي aragtidan Soomaaliland oo gaar isu taagta ay ugu hortagi lahaayeen the same people ayaa Djibouti qaar koodna hore ugu sheereen imkana ay runtii tagayaan in de arrimahaasi uma baahna in runtii ay ku kala aragti duwanaadaan xukuumadda iyo ahsaabta siyaasadda iyo elite ka siyaasadu waxa ay arinta arimo badan oo kala runtii ay tahay in ku kala mowqif duwanaadaan ayaa jira xukuumadu ay ku dhaliileed laakiin anigu waxaan islaahay qofaan yes hamse saameen intee leeg bay ay ku keenin kartaa qaranimada Soomaaliland marka wallahi saameen badan bay ku yeelanaysa we need a discipline Soomaaliland waxay u baahan tahay in xisaabteedii iyo in kursi la kala kacsanayo deen ay arintu dhaafsiisanaatay dad badan filayeen oo runtii ay daaragtii ay waxyaalo qaar ina mideyn karayaan jiraan waxyaalo qaar ay ku kala duwanaan karayaan ay deejiraan xisaabtan siyaasadu laakiin hadda waxa muuqata there is no limit in haduu qofkii halkan maro uu kale halkii opposite-keedii uu doonayay inuu maro isagoo ujeedada ay ugu weynay uu ka leeyahay inay tahay ama party interest ama ay personal interest arrimahaasina waa arrimo baahan runtii waa dad xilal ka haya qaranka ayaa runtii arrimaha uga soo horjeeda qadiyada Soomaaliland runtii ku kacaya oo Djibouti koor baa runtii dad baa jiray heshiiskan deediidana iyagoo aan sababeynay dad ay haydinay xukuumadda kula xisaabtamaan war heshiiskan wixii uu mudnaa waxay inoo geeyay dhulkeena iyo badeenu kamaydan keenay baad maanta iska shaqo inuu ku saabsanaado oo xukuumadda aan kula xisaabtanayn aan ku qabsano laakiin runtii des qab koor imanaya aragtidii Soomaaliland iyo wixii 30 sano dadku ay u soo dhuyaalayeen inaanu maanta discussion-keenu ku soo ururan iyo runtii waxaan arkay arrin aad u qaldan waxaan anigu leeyahay oo aan runtii arinta rabayn hoosta ka xariiqo xisbiyada siyaasadu waxay u baahan yihiin inay isku noqdaan
runtii arrimahani waxay saameyn doonaan mustaqbalkeeda siyaasadeed oo dad badan oo hammi siyaasadeed leh hadii aanay istaan cad ka qaadanin arrimahan soconaya ku saabsan qadiyada Soomaaliland waayo wixii intaa ka hooseeya discussion waa laga gali karaa hadaynu isla qaadano de sida Taiwan inuu noqono oo aynu ogolaanay in de ay ka dhex shaqeeyaan Soomaaliland xoogag aragtiyo ka duwan le Soomaaliland oo aan taa dastuurkeeda ku qorno taasi de waa case kale laakiin ila hadda halka aynu taaganahay arrimaha ay tahay in aan lagu kala aragti duwanaa waxa ka uga masiirka Soomaaliland aragtida aad muddo maanta in dad ay irbado ku mudmudayaan oo qudqudayaan hadda waxaan arkayaa in arintii masiirka Soomaaliland ay hadda tahay waayo arinta Jabuuti ay ku kacday runtii waa arin aad halis Soomaaliland ugu waxay tiri Soomaaliland ma ogolin waxay tiri waxaan anagu ku taaganahay oo aaminsanahay principle-ka ah in Soomaali ay dal mid tahay oo madax banaanideeda ay tahay in la ilaaliyo waxaanu ka shaqeynaynaa abi Jabuuti tiray inay Itoobiya iyo Soomaaliya isfaham ka gaaran khilaaf kastoo dhex galay arrintaa macnaheedu maxay tahay waxaan u baahanahay inaanu maqalo xisaabta siyaasadu de turjumaadii iyo fahamkii de ay ka qabaan hadalka wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti uu leeyahay waxaan u baahanahay Ismaaciil Umar Geed loo sameeynaayo in de turjumaadoodii interpretation-ki xisaabta siyaasadeena aanu aragnay arrinta ku waajahnayd wixii kasoo kayaaba runtii waa arrimo yaryar arrimaha dhexdeena ayaa leeyahay dhalil xukuumad principle runtii xamsu aanu waxan qabay todobada sanad xukuumadana ay talada runtii haysay maraha labada arrimood ee kaliya ku saxsanayd aniga aragtideyda waxa ay arrintii ururadii la furay oo aan islahay aanu qof ahaan markii ururada la furay waa arrin ka shaqeyn kareysa in dadku ay wax wada yeeshaan oo dad horo de siyaasada dabada ka joogay ay stakeholders ka noqon karaan aragtida xog baan runtii u taageersan way waxaan arkay arrin qaranimada Soomaaliland ay dani ugu jirto arrinta labaad waxa ay arrintan heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland waxaan isla labada arrimood waa kamidaysnaaneena dadka Soomaaliland oo wixii taa ka soo keyay laakiin de lagu kala aragto dawladda Soomaaliland sidee u maamushay dhaqaalaha runtii dhaliilo fara badan ayuu deelay sagtar is dhano dhaqaalaha Soomaaliland oo runtii aan shaqeyno baabay baa jira oo ahayd xisaabta siyaasadu deeday xoogga saarto oo kursiga ka kacsan kareysay runtii toddobada sano murkii siyaasadeed ee jiray wuxuu saameyn taban ku yeeshay de dhaqaalihii Soomaaliland oo runtii ama hotel industry-ga ha noqoto ama transportation industry-ga ama xataa caafimaadka saameyn aad u badan buu ku yeeshay xataa waxa dhacday in de baananka lacagti taale lagala baxay waxa dhacday in taa dadka investors-ka ee dibadda ka imid ay walaac badan runtii gelisay waxa la dhaliili karaya siyaasadii amniga ee xukuumadan oo runtii de aad moodo architecture-ka security-ga Soomaaliland u dhaniin inuu daldalac fara badan ka muuqdo iyada ahayd in lagu la xisaabtamo waxa la dhaliili karaya tii ugu dambeysay ahayd siyaasadda waxbarashada ee Soomaaliland oo maalintii ugu dambeysay waxyaalo badan oo aynu ku kala aragti duwanaan karaynay oo runtii lagu dhaliili karayo xukuumadda oo kursiga laga kacsan karayo waliba dadku ay soo dhaweynayeen ayaa runtii jiray aniga ii muuqda qof ahaan iyo dad fara badan oo laakiin runtii aynu maanta ku kala aragti duwanaano Jabuuti oo ay Ismaaciil iyo dad hadda u muuqda inay cadow yihiin qadiyada Soomaaliland de xisaabtii qaarkood ay soo garab istaagaan oo Soomaaliland ay ka raacaan runtii waxaan arkayaa in arrintaasi ay tahay arrin u baahan in la iskaga soo noqdo oo runtii laga xisaabtamo in loo baahan yahay lala xisaabtamo dadkan representative-ka ah waxyaalaha ay demiriyaha ka oranayaan runtii waxaan u baahanahay Soomaaliland party discipline ma aha mushaakil ka haysta Soomaaliland oo dhul mushkilad aan shacab political class ka haysta mushkilad aragtiyeed ba haysta political class-ki war waa inuu jiraa waxaanu de ka midaysanay oo de lama taabtaan oo u dhaaranaysa wixii ka sokeeya dacidnimada kuma qabsanaysa laakiin maanta waxa mooda halkii ugu sareysay deynana u gaadno aan burbur saarannahay qarka dawladda Soomaaliland runtii arintaa way ku dhaliilan tahay runtii xukuumadda jirta waa waxay in si serious ah arrimaha gudaha dib loogu noqdo oo de loo eego halkeen uu socdaa we need inaan runtii arrimo badan oo ay tahay inaan lama taabtaan taynu inuu yeesho weeye wadamada dunida oo dhan wax loo dhaartaa jira oo lama taabtaan iyo wax de laga wada hadlo wax xisaabta ay kuraasta ku kala kacsato inaga wax mooda wax lama taabtaan hebe inaan wax jirin arrintaasina waa arrin runtii halis oo burbur keenaysa haddii aan maanta wax laga qabano aan lagu noqon arrinta Jabuuti waxaan ku celcelinayaa inay noqoto khadaas way muxuu yahay khilaaf muxuu salka ku hayaa khilaafkan Jabuuti iyo Soomaaliland runtii aragtida haddaad eegto mistake strategic oo Jabuuti ay sameysay baa jira waa ahayd in dadkiyadu ay ugu kacaan Ismaaciil Umar Geel innaga abade ugu horeyno maanta Ismaaciil difaacayna iyo xukuumadiisa laakiin waxa maanta ninka dhacaya ee dadkiisu la dagaalamayaan lagu kacayay inuu noqdo Ismaaciil Umar Geel waayo strategiyada survival ka strategiyada badbaado ee
جبوتي وحي كو سلايسن ايدو marka istaraatiijiyada laga waramayo corporate world ko kale business world ko kale istaraatiijigu waa waa qorshaha doonaysa inaad ku badbaadiyo aad ku noolaato muddo fog ama dal ha noqdo ama ama business ha noqdo ama organization noqdo waxa jira strategy very risky ah oo la yiraahdo single product based strategy waxa weeyaan qorshe ku sleysan inaad hal adeeg ama hal product bixiso aad iibiso hal product oo kale hadii strategygaaga nololeed oo dhan uu ku sleysnaado hal shay oo kale aan bixinaya runtii waa very risky ah way wax laga yaabaa in marka business world kale joogo oo kale ama technology cusub oo yimi oo obsolete ka dhigo ama dadka iyo xisihi ay u qabeen shaygaasi uu isbedelo imika marka aad ka eegto state levelka wadanka marka heerka level aan ka eegno istaraatiijiyada Djibouti isticmaasho waxa weeye inay istaraatiijiyadeedii nololeed oo dhan ku saleysay deeda ka daa iyo inay dadkaas noqotada kaliya oo adeegaysa Ethiopia oo dhan inay ku saleysay istaraatiijiyadeedii nololeed oo dhan inaan Soomaaliya soo noqonin ama Soomaaliya haday soo noqoto Soomaaliyadu ay maamusho heshiis kala gaadho badda cas ay noqoto iyo inaanay Soomaaliland iyo Soomaaliya marnaba kala go'in eeg khaladka dhacay waxa weeye laba arimood baa dhacay istaraatiijiyada badbaado ama nololeed ee Itoobiya waxa ku saleysnayd laba wax koo horta hal shay oo kaliya aanu iibinayna hal adeeg oo kaliya adeega deeda ka daa inay qabtaan oo cid ay u qabanayaan Itoobiya noqoto koo yaa competitor uu noqon karaa competitor ka de kaliya ay ka warwarsaneyd waxa ay ugu weyn ee ka Soomaaliya ee badda cas iyo Indian Ocean kiiba kala ee dhinacyo badan kala jaarka Itoobiya marka laga tago de xagga conference ee waxaad markay wax laba wuxuu bay ka shaqeynaysay fine Soomaaliya inaan soo noqono is good for them waxaan laga sheekeynayaa oo dhanay Ethiopia Djibouti Soomaaliya ka shaqeynayso noqoshaydi waxaan waa iska waa madaahir inaan Soomaaliya soo noqono hadii Soomaaliya soo noqonaysa Soomaaliya iyadoo ay soo caliso oo ay failkeeda gacanta ku haysaa inuu soo noqdo laakiin oo ay kala hadasho badacas iyo inaan development badan lagu sameeynin you know in haybtan badacas ya hadii wax develop garan ila develop garayeen Indian Ocean ka imka waxa isbedelay waa geopolitics xaqii marka corporate world ka laga waramay waxyaalaha wax bedelaa waa han jiray technology cusub oo imaada imka geopolitics ka isbedelay geopolitics ki wuxuu absolute ka dhigay dawxiyay dawladdi waxa dana intii ka badan bay yeelato waxaan aragtay in heli karaysay Ethiopia marka waxa suurtagal noqotay maanta xataa Soomaaliya soo noqonay Soomaaliland oo tii koobaad ee ka baqaysay Djibouti ay ahayd inay wax noqon karayso oo ay competitor dee u noqon karayso runtii marka maanta waaba ku bariyay way wax kale fall back de balaanay lahayd way sadex sano waxay wax kale inay ka shaqeyso inaan dhaqaalaheedii nolosheedu aan noqon wax kaliya ku tiirsan yahay dadkaasay waxyaalo kale oo knowledge based economy iyo adeeg waxyaalo kale ay gobolka u qabato runtii aad u soo horumarisay baa tiimay dhicin maanta dakadii baa lagu wariyay efficiency-geeda oo isbu dhacay wakiila madaxweynaha qeyli nolosha Djibouti oo dhan waxay ku xidhan tahay dakada iyo baalka ay siinaysay waana sababta loo dhisay xataa inay wax doonaysay ma inay Highland ka Ethiopia supply gareysay dakadaas xataa markan ugu dambeeyay waxay ka shaqeynaysay runtii Djibouti inay xagan xataa bariga Ethiopia ka supply garan kareysa oo jidka ka yimaada Djibouti la soo maray la yadaa halka la soo marinay in xagan barigana Ethiopia ay ka sablay gareyso oo labada dhinacba ayadu noqoto cid kale ee Ethiopia ay u xirantahay ka shaqeynaysay markii ay wax dumay qorshayaashaas oo MOU gan Ethiopia iyo Somaliland ay kala saxeeyday wuxuu dumiyay qorshayaashaas waxay aragtay inay cid la fadhido ma aheyn runtii inay runtii mistake ay isray waqtay ahayd Ismaaciil inay kula xisaabtamo dadkiisu waxay ahayd war maxaa kale meel loo yaalay dakadan marka laga tago soddon ka sano wixii na soo galay aan ku shaqeynaynay halkay kale aan wax marinay sector iskay kale aan develop gareynay adiga kale maxaynu u qaban kareyna gobolka aanu ka shaqeyn way tan way imanaysa it's inevitable ama Soomaaliya ka soo noqoto de wada jirto aragti kale yeelata ama Soomaaliland oo goodaha noqote Djibouti waxaanu filayn strategy aad u risky badan bay markii hore qaadatay runtii waxa rumoobayna wixii ka baqaysay oo aan waxba meel ugu oolin oo aan qorsho kale de meel u yaalay aan runtii jir marka cadaawadan ito Djibouti waxa halka ku haysa waxa weyn red ocean strategy wax la yiraahdo red ocean strategy waxa weey inaad u aragto market kuna inuu intan yar uu yahay competitors ku haday soo kordhaana adigu aad wax waayso waana khald Ethiopia way koraysaa oo runtii dakada ka badan tan iyo tan iyo bay u baahan tahay ee Djibouti waxa ay adeegyo kale oo fara badan ay qaban kareyso ayaa runtii jiro ay ka fikiri kareyso marka anuu waxan qabaa inay wada noolaan karaan Ethiopia iyo Djibouti iyo Somaliland labaduba waan aragtidaan markay inay Somaliland taalo waayo runtii dhaliil bay ku noqonaysaa dawladda Somaliland hadii iyada lafteedu mustaqbalka ay ku xidhaan inay way aqoonsiga waxaan u doonina ma aheyn 300%
ده سبلاي قرينو إثيوبيا بهيه ده ده كده ما هرنتي وحيلك لو ده ده في سبب نودونينا يا سكتاريس كلاينا نود فلوب قرين كرنا أوردا قاله مركا عن إيجي إنه أبسيدا شبوتي وحيسلك كويسا رنتي وحويان سومالان إن إيجا مشكلة كتاهي أو أي بدلس وشبوتي أنت بدنا وحنا نقطع وحنا بيسيس سامس سامس مين أو ده كده ندفع البرودة وحوي يعني أنت أي ده سومالي ببرسانيت رنتي أرنت مانتا لغزو دواني أرفنتيج كاي هيستي أو حيرك يا ماشي رنتي كسي بحية مركا عبسي بقى هيسا عبسي أنا وحنا قبى مركا وجود ما يسين يكبي يدوم لكن استان كان مانتا غاضطي وحوي بهاي رنتي استان أو بسيط كوا إني إني سومال لان ترنتي قاضطو ديار سلاقنو سيدي مشاكل كالو حلين كريم حلكم حوية مركا حلكم حوية إن إن جبوتي لو عقل عليو جبوتي لو فهم سيئين عني ترنتي عرطا إسكير ستي من تالي تغن نوكبوحو واربا موضا نولان كرينا وابدا نولان حد إتوبيا حتى دير سوغو دي كورن إتوبيا لفتي دا دي كوريسا بقول لها 10 مليون بي مريسا إن 10 years time إتوبيا دي وابلا من لاب ميسا marka wax ka badan waxaanay maanta haysatay runtii u baahanaysa Soomaaliyeed oo la aqoonsada runtii inaan strategic threat ku ahayn ayaga xataa caawinaysa inefficiency gooda iyo adeegyada bixinayaan ay quality gooda kor u koo ayaa laga yaabaa inuu ku fikirto waxay u baahan tahay Djibouti inay ka fikirto sectors kale oo dhaqaaleheeda inay horumariso waayo imika waxay tahay Djibouti inay u muuqato de mashaakilka istaraatiijiyadii ay lahayd ay qaadatay ahayd in nolosheedu dhe survival strategy-geedu dhan inuu ku base gareysnaado halka service ee Ethiopia uu qabato noo khald baahay inaguna waxaanu taaleen wax ka baranata waxaanu baahanay inuu isfaham ka gaadno laakiin farkanaxan ay sameeyeen iyo talaabooyinkan ay qaadayaan xalista ku ah Soomaaliland waxa uu baahan yahay inuu istaan laga qaato laakiin Djibouti inta aanu sunimaado اسماعيل لو دفريستو وحنو بحنا نسمع قاضي إنه وروي كارون ليف وروي إنه وضعنا ولان كرينا ده قبل كنا وين نجاوب بين يهاي ده دنيا دنا وين نجاوب بدن تاعي وحنو هاي السنة ده وكم بدن يهاي إن ده هل كا ريسورسو كلية ما هاي كلنا وضع قبسان كرينا ما هاي كل الدنيا ده وضع قبسان كريسا عبسي ده هاي سنة ده عقل بدن ميت كسر هاي سنة فهمتي ما هذي روم سومالي سنة ودنين يانو فهمتي أيو دون يان ده كسر وضع بيران سومالي ورنا هلا سو وضع كينو runtii daragtii xun anagu uma arko aragtii runtii xun anagu uma arko hadii ay u arkayaan inay runtii een Ethiopia u arkayaan tii ka shaqeysa Soomaaliya inay aqoonsato Soomaaliland waa alternative jiro runtii anagu aan in badan riixoon ku jira hadii Ethiopia de mushkilad u arkaysan anagu mushkilad uma aragno laakiin hadii Ethiopia dan base ka helaysa Soomaaliland aan waxyaalo qaar ku aaday ku kala bedeshin Soomaaliland mushkilad u arkaysan ee oo hadii san Ethiopia inay de base ku yeelato halkan deedin kalaftiina waxyaalo kale aad sameyn kareysaan وأنا قرر نو سامحيه إنه سومالان نو سامحيه إنه قادو دوحي أي دونيسي أي شروع قادي كريسان لكن سيدان أه إنه دي سومالان ديلان قرشان يقاتين دي سولوشن اسمها يان وهي قاتين وحو إيان كشقين سومالان تدي وبابيلي أنو يارنا يا سومالان كسوهر جيدا أسيسي أنو يارنا كان أنو يارنا كان أنو يارنا رمتين دين أسيسي باي سميسة ترمتي وحا ون سياسة حمق قديهن كشرتا aya runtii keento deed baad dhalisheeda leh anoo SCC maba dhalilsanay iyo dadka mucaarada da jirta waayo waxa ay deynaanay sameysmin bay tabashooyinka dadka iyo xukuumadda had bajirta ay ka shaqeyso oo la xaliyo laakiin halka kaliya jira waxa weeye inaanay arag habeenin ku soo socdayto Djibouti cadaad siyaasiga jirayso la wada noolaanayay inay fahamto in iyaga laftooda dib isugu noqdaan ayagaan maxay kala sameyn karaan maxaa wada qabsan kareena way Soomaaliland anaga waxay muuqatay inay dhaqaaqday oo hadaan ay adag tahay in la joojiyo marka taas ay la noolaanaya iyaga maanta u taala xisaabta Soomaaliland waxa u taala inay Soomaaliland noqdaan inay la mowqif noqdaan de waxa Soomaaliland u dantaa de mustaqbalka fog oo aan Ismaaciil iyo Hebel iyo Hebel iyo waxaan ka sheekaynaa waxaan shakhsiyeynayaan intay ka baxaan ay deestaan ka qaataan hadii ay misan yihiin Soomaaliland deenaanay inaanay heshiiskan Ethiopia qaadanin oo ay deesi kala Soomaaliya oo noolaatay inay ku dhirradaan inay taa qaataan hadii aanay taa aaminsanayn in ay discipline u sameeyaan kowaadirta xisaabtooda xisaabta ka tirsan ee runtii arrimaha lidka ku waa qaranimada Soomaaliland ka hadlay anigu taasan aragtay aan runtii aad qaba in Soomaaliland iyo Ethiopia heshiis isfahamo MOU ay gaadheen heshiiskaasi saameyn intee le'eg ayuu Soomaaliland ku yeelan karaa haddaynu ka eegno dhinacyada faa'iidada iyo sidoo kale dhinaca khasaaraha labadaba horta heshiiskan deynteen uga muuqata hadda waxa qolyahan waxay aadinayaan inay runtii
aynu hayno xukun badan inta aynu maanta hayno runtii waa bay adag tahay xataa inaan ogaano xataa ciidaha xubnaha ka gudida wada hawshaas oo dadna xataa sawir fiican kama wada haystana dhamaanteed Itoobiya way noqonay dadka dadka ay u saartay arinta ka shaqeynaya halka ay degan yihiin waa loog yahay oo deen meel gaar ah loo sameeyo konton dad konton ka badan oo expertise ee meel isugu geeyay Itoobiya dad si runtii serious ah u sheedo wada taa iyada lafteeda details-ka waxa ku jira kamay hadal inagana wali kamaynaan hadal runtii oo inta Daniel oo sheegay wax weyn aan ku kala bedelayno aqoonsi iyo konton sano liis aan dhul u sameeyneyno de faa'iido siyaasadeed bay leedahay oo runtii deheshiska ma gali kareyna haddii aan jiritaan sharci yeelanin oo aynaan aqoonsi helin marka horta waxa koobaad inuu helayna de waa waynaan helo aqoonsi sharci oo caalami ah inuu helo oo ay de furo u noqoto albaabkaas deen horta de naga furmo oo Itoobiya ay cid ku heelisay de kula socotaaba ay deeqoos horta Soomaaliland markaas siiso number 1 in taade wax ka dhalanayeen inuu heshiis kale oo caalami adduunka kale la gali kareyno oo de wadan heshiis gali karaya sharci ah noqono oo nuu cid kale heshiis la gali kareyno taas maanta mushaakil bay runtii nagu tahay in aqoonsi waan ka heleyna faa'iido dhaqaale oo de badan na runtii de uu de yeelan karaya oo de Itoobiya waa market weyn runtii wax badan oo dhaafsiisan de ka dhinaynu hayna uu jiraa waynu de ka iibin kareena badda resources badan oo de ku jira oo Itoobiya maanta aanay haysano waynu ka macaamil kareena inuu shiska gaari kareena ayaa jira oo de badeecado aynu ama aynu process kareena ama isagu roo waa ka iibine waxyaala badan oo Itoobiya aanu de gelin kareena oo ka iibin kareena oo de waxa sahleysa hadii market kaas ino furmo in industry de aynu de industry sector keen de inuu develop garoobo oo runtii de market loo helo hadeen concessionist ee ka shaqeyn karna Itoobiya aanu ka heli karno ay preferral treatment ka wixii loo jiray inay si gaar ah nolol dhaqanto alaabteena in badan oo kamid ay cashuur la aan ku kasho waxay sahleysaa taasi in the industries badan oo Soomaaliland runtii ka dhex sameysmo oo ka dhex kobco waa faa'iido dhaqaale runtii oo runtii aad u muhiima Itoobiya de waa wadan de aqoonaynu aanu ka faa'iidi kareyno in badan jiray de khibradna aanu ka faa'iidi kareyno oo aanu wax badan aan waan leftooda ka baran karayno wax badan oo iyaga u dhisan oo inaga aan weli noo dhisnayn uu jiro ay naga caawin kareysa marka aniga arintan MOU gani runtii Soomaaliland haddii si fiican u maamusho Itoobiya danay leedahay danaha Itoobiya leedahay maxay yihiin konton sanabeenu de ogeyn maxaa u weheliya ee kale naga aqoonsiga way naga nidhi waxay noo weheliyeen in dadka kadii la isticmaalay in preferential treatment hello Itoobiya maxaa u weheliya runtii waa arrimaha ay tahay in baarlamaanku deeu discuss garayo la eego maxaa faa'iidooyinka iyo labada dhinac may miisaaman yihiin oo deenu ka shaqeynay inagu inoo batsan way Itoobiya wax ka shaqeynaysa imkay inay u batsato inagu ma ka shaqeynaynaa inoo batano imka aragtida runtii ahayd in laga doodo oo dooda ay tii dhex taagnaataa maanta waxay ahayd warashiiskan waa fursad aynu helay heshiiska inuu maximum benefit ka reeb kareyno sideenu faa'iido ugu badan ee uga heli kareyna ay had discussion ka idin u dhexdeena ka socdo in xisaabta mucaaradka ay ku dhaliisho dawladda ay tiraado warbaahalka aanu deegidan la eegnaa keera saanu weegno at least de maxaad ino soo qaadeen idinka ka shaki ku jiree laakiin runtii waxaan ka hadlaynaa waxaan ahayn in deen laga hadlo xukuumadda wixii ay ahayd lagu qabsado waxaan ahayn baa maanta lagu haystaa Ismaaciil baad la hadashay maayo deen lagu haysto waxa idin lagu haysto war heshiiskii de balno kale aan kula eegnay ay ahayd waxa idin lagala hadlo inay wax ku daraan waraada war hadeedan ku darnaa meelaha ka fikira inuu inaad ku dartaan heshiiska oo waa meelaha aan u baahanahay mustaqbalka runtii waxa ma kan discussion ka ahayd inuu dhaco Soomaaliland waxa laga hadlayaa waxaan ahayn in laga hadlo oo dawiqaya wixii aanu doonaynay marka faa'iido miy ku jirta faa'iido badan baa ku jirta faa'iido badan baa ku jirta riski miy ku jiraa runtii waa deed waanu jiri karaya de riskis ku jiraa hadeen aan si fiican u maareynin runtii heshiiska iyo wax ka dhalanaya hadeen aan si fiican u maareynin riskigu ku jiraa waayo de malabkaaba hadaad basato lagu xanuusada dawadaaba hadaad basato de lagu dhinta marka everything aad arkaysaa de faa'iido leh hadii aan si fiican loo manage kareynin wuxuu yeelan karaya runtii khasaare fara badan marka aniga faa'iido badan way ku jirtaa khasaarana hadii aan la maareeyo ku jiri karaya laakiin aynu aragno arinta aan rabi in la riixa maanta waxa weeye in heshiiska hadii aanu aragno xukuumadu maxay ino soo geysay waa asset secret ila maanta maxay secret u tahay cid ka qayb galaysa maxay secret u tahay waxa laga wada hadlaya baarlamaanku muxuu ugu yeeray waay xukuumadu la isleeyay baarlamaanku
gudoosadka baarlamaanka arrimaha dibadda muxuu ugu yeeri waayay wasaaradda arrimaha dibadda uga la hadli waayay Jabuuti wax ka soo cusbooraday shaqada baad ay taalay oo baarlamaanka sameysanay oo xisaab mucaarad u sameysanay oo ta gudaha ay ahayd inay more focus ku noqoto iyo feelashan kala duwan si Soomaaliyeedu maamulayso laakiin hawshii ay ahayd inay noo qabto inta aniga waxay muuqatay inay runtii maqan tahay taasina ay keenayso deereen u dayacno runtii waa dayac ba ka imanaya omoyigu ee Soomaaliland cadaawad fara badan buu abuuray Soomaaliland lefteedu sidee buu ga dabaalan kartaa okay horta dadku change ka daweyn cabiyeen Soomaaliland Soomaaliina ma ogolay deynay ka godo waa waxaan fahmi kareyno runtii Jabuuti waa bataa deecadaysatay ee waxyaalaha qaar de waxaan u baahanno ineenu mitigate gareyno dhaawacay naga soo gaari karaya oo aanu de at least wixii walaa xayaraan isku daneen walaa xayaanu yareyno intii suuragala waayo arinta Soomaaliland ee faa'iido badan bay xataa Soomaaliyeeda u yeelan kareysa haddii si boosati faruntii waaragto way u yeelan kareysa inaanu raahnaa inuu ku aanu wada burburno waara at least aanu deemeel aanu ku kala badbaadnay ilaana waxba hanti badan oo Soomaaliye leedaba ma dhaxtaala Soomaaliland marka cadaawad miya abuureysa ha competition bay dad u arkayaan inay Soomaaliland soo kordhay ku tahay gobolka waa kuwan de qaar qeylinayaba haddii already Soomaaliye way diidan tahay ayda kale oo warkayeen de furfuran hor leh oo deeqaaradii ku imanayo ay wadamo kale go'ayaan ba jiraan faham badan ka qabin taariikhda Soomaaliland iyo Soomaaliland iyo Soomaaliyeed ee laba wadan oo taariikh ahaan de isku biiray ay si uun u yihiin dad aan aaminsanayn ba jiraa runtii arrinta ka hor iman doona Soomaaliland shaqo badan baa u taala oo ay tii dadka inay de safar lagu baxo loo sheego de taariikhda lagu sheekay iyo history-ga walaalada noo waa de laba wadan oo sidii wadamo badan oo laba dad oo isu tagay baan u ahay oo de history-ga kala duwan lahaa markaa hore isunimi de kala tagayna we have this difference farqeedana jiray taariikhdeeda jiray yes de dadan walaalno dhig wadaagna weeye waa run laakiin political history-ga de in xagga laga soo taariikhda iyo laga soo oo inaanu de shaqada qabanay inoo taala si de caabigaas uu yaraado way wadamo badan baa walaac ka qaba in ay tani horseedi karayso de burbur ku yimaada in qaaradii iyo meel dhaafsiisanba oo de gooni u taagiyo dhaqdhaqay gooni u taagiyo badan ay hadana de bilaabmi doonaan marka Soomaaliland horta de culays baan kaga imanaya imikada lafteeda waxaa hawl adduun ka socota oo dhame ilaa hadda aan sababta aan lagu dhawaaqin heshiiskii maanta ayaa loo saxeyn waxa ka uu ka hada walaacida faraha badan ee jira ee ama dad warkayaan Soomaaliland lafteedu inay si kala burburayso hadii ay Soomaaliland ka goodo ama ay arkayaan in ay xoogag qabsanayaan diimeed ama u arkaya in gobol ka go'ayaan Soomaaliya ama u arkaya in deemeed ay saameyn ku yeelan karayso qadiyada Soomaaliland dul ka shish dhaafsiisan Soomaaliland duwa waxan keenaya ilaa maanta inaan lagu dhawaaqin heshiiska March baa la filayay June baa la filayay taa culaysiga jira Turkigu waxa uu gogosha ugu fidiyay baad jira in Soomaaliland Soomaaliya iyo Ethiopia marka walaaciyada waxa u yaala Soomaaliland inay yareeyso walaaciyada caalamiga ay jiraan inay yareeyso Soomaaliland u taala ee walaaciyada gobolka ay ka jiraan inay Soomaaliland yareeyso u taala inay iyada lafteedu balaambiye si iyo dhiib yeelato oo runtii de markay walaac arintu dhaaftay aad aragto in la soo abaabulayo xoogag ka dhana ee qadiyadii iyada lafteeda in arin meel uga taalo ayaa u taala marka Soomaaliland waxa u taala qorshayaal wajiye badan leh in ay runtii la timaado laakiin mahsanaantan jirta ee Soomaaliland gudahiina aanay xukuumadii de qorsho badan ka haynin ee sidan ay u dhaqmayaan ururadii qaar iyo sida u dhaqmayaan aan de la isla fahamsanayn ma xog lagu maray laakiin deeyaga laftooda bay tahay in political elite kii soo yimaadaan xisaabti siyaasadu intay wada fariistaan ilaadaan war arintan de maxaa ay deen uga meel yaala waan dhaataa ay isku hadal ka noqdaan arrimaha qaar ma hayna kala hadal ka noqdaan in la shaqseeyo ba arrimaha qaar mushkiladda jirta waxay sheegaysaa in hadii tii gudahaynu xalin kari laanay ilaa maanta oo arrimaha qaar isku mowqif ka noqon kari laanay inta tii dabada ay aan cid u dhaqaaqin aanu cid kale ku haleeyneyno cidda kalena de in inagu ma qabanayso wax sidii aynu de u rabnay inay wax inoogu qabato oo qof waliba gacantiisu biye kaga dhargaa marka mashaakil baa jira xamsi ay tahay Soomaaliland inay runtii intay fariisato ay isleegto gudaheeda doorashooyin baa la filayaa isku sidkan inay ka qabsoomaan sanadkan 2024-ka bal doorashooyinkaasi sideed u aragtaa Soomaaliland dhinacyada uu xambaari doonaan qadiyadeedii iyo gooniskutaageedii iyo ictiraaf raadinteedii
doorashooyinkaasi runtii dadka qaar inay kaba xasaasiyad badan yihiin bay u arkaan doorashooyinkii hore ina soo baray ee baarka iyo sababay runtii wax xasaasiyad bataar oo fara badan waxaanu qaadanay nidaam dimuqraadiyadeed nidaam baynu qaadanay codka ugu badan heshaa hela oo runtii de shan sano oo de talada haynayo horta nidaamkan isla qaadanay tii aanu isla fahamnaa waa ka marka waxaan u baahanahay arinta muhiimka ah waxa weeye aan u baahanahay horta waa doorashadaas iyo qabsanto arinta dadku ay culayska ugu badan aniga gaar ah ayaa waxa weeye war doorashadaas waqtigeeda deen inuu qabsanto baan ayaan jecelahay anigu wixii ka dhalanaya waa sida kolba ka yibaadaa uu maamulo runtii iyo inaan ka barano doorashadii hore lafteeda wax fara badan ee doorashadan waqtigeeda ma ku qabsoobi doontaa runtii dhinac calaamad saal baa ayaa ka yara saaran oo arrimo farsamana way jiraan arrimo siyaasadeedna runtii aniga way yara muuqdaan oo qof ahaan waxa ay doorashayaa qofaha wax yaroo doorasaya in xukuumadda lafteedu ay doonayso in waxyaalaha doorashada rabtay inay ku guuleysato ama ay ku gasho doorashadu inuu noqdo dee aqoonsi baanu keen aqoonsigiina weli waa kan hawshiisii dee karkaraya ee aan soo dhammaanin markastoo uu dib u dhacona waxaan anagu isyaro leh xukuumadduna waxay isku dayi doontaa inay dib xoogaa doorashada u dhigto ayay waqti dee dheeraada hesho waayo xukuumadda waxaa ka muuqda inaanay toddobadii sane ay talada haysay si fiican uga wada faa'iidaysan runtii inaanay si fiican uga wada faa'iidaysan baa runtii u muuqata iyagana u muuqda oo iyaga laftoodu waxaan moodayaa haddaad khudbadahooda dhegaysato laftooda way qirayaan war toddobadii sane hore waxba noomi qabsoomina toddobada sanena wax qabanaynaa ahanu lagu celiyo andaas runtii waa arrin dee dadka ku adkaanaysa toddobadii sane hore xisaabta u taalla xukuumadda jirta waxa weeye war toddobadii sane hore maxaa ku qabateen todobadii sane hore waa anigan ku leh wax badan oo lagu dhaliilaa ti yaallay u yaallay axsaabta siyaasadda xukuumadda lagu dhaliili karay waa seven years bay fadhida meesha siyaasaddeeda hijrada iyo immigrationka dhaliil fara badan dul hogolaysa dhaqaalihii siyaasaddii everything amnigii dalkii loo dhiibay arrimo badan oo dee su-aale laga weydiin karayo haydin laga weydiiyo oo iyaguna justify gareeyaan ayaa u yaallay runtii marka xukuumaddan way sogtay oo xoogaa way ka yara cagajiidaysaa aniga sida iga muuqata doorashadu inay runtii dee qabsoonto waxay la yara sugaysaa ku beegaysaa baan isleeyahay inta aqoonsigaa loogu dhawaaqayo aqoonsigaasina dee xoogaa inuu waqti qaadanayo ayuu runtii ila yara muuqda arrimaha farsame cusub ee inagoo kuwan iyaguna soo kordhayo laga yaabo laftoodu inay dee saameyntooda yeeshaane in buudan lagu galayo arrimahan cusub ee hadda la rays garaynayo ayaa iyaguna yaalla buudaasi saameyn ma ku yeelan kartaa arrimaha doorashooyinka waa arrin runtii dee dhaqaale iyo farsamo haddii aniga waxay ii muuqata haddii dhaqaalihii u baahnayd dee loo hurayo waayo waqtigu qaadanayo qof wale marka indhaha laga qaado waqtigiibaaba yara jiitamaya runtii haddii qalab fiicanna la keeni karayo sistamkuna u shaqayn karayo qalab badanna la keeni karayo aniga waxaa ii muuqda inuu dee ku qabsoomi karaysa doorashada waqtigeedii waayo waa qofkan in isha loo saaro waqtiguun baa yara dheeraanaya qof kastaa waqtigu u baahan yahay ayuun baa yara dheeraanaya marka waxay u baahantu qalab badan dee in loo keeniyo safaf badan runtii in la sameeyo intii hore ka badan haddii intaa la damaanad qaadi karayo oo la samayn karayo qalab fiicanna la keeni karayo wixii qalabkaasi u baahnaa oo dhanna loo dhammaystiri karayo anigu uma arka in mucaaradka laftooda ay shuhaystaan arrintaa runtii waxaa ku dhiirigelinaya inaanay waxba isku hawlin haddii doorashadeenna sahni ay inoo dhacayso aanu taas la fahmi karin khalad keliya runtii dhacay waxa weeye haddii madaxweynihii baa ku sawirmay oo madaxweynaha ka hadlay runtii oo dee ka dhigay wuxuu dee isagu dangaara ka leeyay manay ahayn dee inuu ka hadlo runtii ninka diidan cirka ha u baxo arrin yaro adag bay ahayd runtii oo aanu dee xaq u lahayn inuu sidaa u hadlo laakiin dee haddii qoladan u arkaan commissionku inay tahay waxay wuxuu nuuga hagaagayaan daneeyaashana isla qaataan anu waxaan u arkayaa dee iyagay u taalaa daneeyaasha siyaasadun bay tahay inay isla fahmaan faa'iidada iyo khasaaraha ka imanaysa waa in iyaga walaacooda la yareeyaa oo waxba idinka kama xumaanayaan haddaad doorasho fiican doonaysaen dee intii rekoordkooda lahay ayuunbaa iminkana codayn doonta marka dib u dhac way keeni karaysaa haddii aan laga shaqaynin haddii dee laga shaqeeyana oo resourceska ee u baahnayd iyo farsamada ee u baahnayd u diyaarsan yihiinna waa la geli karay arrinta ugu badan in isleya aniga way dib bay u dhigi doontaa waa arrinta aqoonsiga soomaaliland oo qoladan hadda joogta aad ugu xisaabtamayso professor inta badan waxaa lagu arkaa adigoo wax saxaya wixii qaldanna diidaya dad badan dhinacay kugu tiriyaan bay garan laayeen professor cabdinaasir saacadaale ma mucaarad baa mise waa maxaad waa su-aal adag su-aasha runtii horta igu adagay dadkuba xataa ay weydiiyaan mararka qaar waxa weeye dadku badan mucaarad bay horta igu tiiriyaan
بقرر يا دكتور بدل بحافظ قطير يا بار وهاي قرر هذا راسير وضع ليش أسيستم كأنت بدل ما ندليله هذه هيستريكا سياسة دي بلوغ نقدر كي وقت كبدن قليل كثلا ده حيا ما أنت حكومة داسان لي يعني يعرفون تياها هذا بيسوي رك بدل ما أنت أكشوا أنت على أي ما نسقوا يعني وحصل داسان ده كي أنت أغنى يا كسوق عارسي يعرفون تي كوشر ده كي يقول رأي سنة كي كوباد يلي واروح باخل دمائي سياسة ده نتقاعد تي وافر ديفيسيف ده كوي قيبين يسقور قيب سنة ما تأغنى هذا أي أنا يعرفون تياها أو أركتي بأشرتي أنا ده كم يدسنين ده ما يهين سياسة ده مرك خروح وبعد وانك كلها ده شخصية ده حزبية ده قرن موسى يمرك هادسي وحنا صاحب كوي وحنا أركي يقف كوي وحبونا يمرك ريح كري سمال هذا مرك دلعت أباه ندي اللي قد تجيو بيو أركتي ده كنتي أنا حب صاحب كوي وحنا نكود شقيين بدفرة بدن تاسي كنتي هاي أوه أردت بدن وجين مرك غار وحنا مرك وثلاثة قبتي لكن وحنا مقتى مرك غارين سياسة دي هو قاتي غاركود آني أو أديجين إني مور ديفيسيف وهي سياسة دي سمال هذا ديك تلبو لبا تيرو كلي يكو تاعنتي إن شورت قفك الربا إنه فهم سياسة الصومال لأن لبوا تيرو كلي كنت عاجنتها وإن قفك جولي استوى ذق هذا وينر تيك أول كم شرتو بوا ذق هذا قفك جولي استي نمبر تو وهي أيديولوجيز كم بيس كريسنا حسابتي إنه ولي أحساب فكرة دكوا بيس كريسنا ما إنهم جورين ما كان ما ورن كريس أنت هذا أنا ما you cannot do that أنت لا بدو حوي و concession based politics إلا يسوي شيء وضد كلا لو قبنا كريه قريه قرط راو مرة كقار هم تير لا بد حيران تلو شبيه ولا بد موسى وحورك مسيكا سرعيسة سدي هالك فكر كسومالي لان مرة كأو تاجنا واحد سدي بارتي ده وترى ديولا شو كبيس كريساني واحد يترن تين إنان واحد على قرص دو قيبي أنا ونوح أنا ضد كي مرة كبير ورا الكا وحبا كاخذ دنا ده كون نقو هم تير كلا قيبي فرا بدن بيكينسا مشاكل كان ترى قيب سنة فرا بدن يتم قيبها واحد كتير مسدو معمولي جوشيسي فرانكلي وحن ضد كان واحد هادين وديسو ضد كورن مرة كادو قولي واحد وحها سياسي عطكي مدحوني عطكي قبنا سومالي هلا هذه عيد سومالان وابل قد مصبي حبي وابل قد ومدحوينها كل يوم سومالان سومري سنة كستوقة حشوق سنة مدحوينها لوجو بدلي ولا سنة لوجو دري شن سنة نوقة حشوق شن تين سنة شن مدحوينها لوجو بدلي لا بس سنة لوا لوجو دري عيد سدا لوس بي دي مترتو سومالان وهو هادين ونقضوا قف رنتي صدور رغم أهدوا قبل عارم أنا وتن رنتي أركي أنا أهدوا دللي لو حيات وسوشيال كابيتال بدن بعض هيستا قوانا بدن وقادن كريسي وحلو سحينه ويشري وحيالا بدن وقادن ده كقرصن كريسي وقاد قاد قاد وايو مركل لقى قد بو أرلوه نوا استيج جوشنا سكب الله معمولا أرلوه نسيب الله معمولا هذا جوشه ما مشوا سيد أرلوه ما مشي then you fail موسى مشاكل كأقوين قبسة دي وحوي مدحوين أنا مديسي وحوم معمولا سدو معمولا أرلوه يسيد دورش هذا and he failed وما دحين يقول كيقول بدنا يسومال لاندوبي ونقول yes وحيالا بدن بو بيرسنا لايس قريون هن رنتي إنه شخصية إيو أنا قم مركا وحنها أنا وحن سكوتريا برينسيبالي دتك يحوجوا مثلا مبدئيا دتك يحوجوا مثلا مصبيح هذا دو حاي مثلا تروح بعدين تروح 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 روح باكها خطر وحن كل دير هنا سأنا كل دير هنا تاجر دي سمر كيهوره وحن كل دير هنا مركي دماني نقول هذا باكها خطر yes waa ku dhirana markii damaanayna ku raado baaqi ugu horeeyay la soo saaray dadkii was the first person qofkii koobaad baan hayd waxba ka qaldan marka arinta ama xisbi baad aaminsan tahay aan waxaan aaminsanahay Soomaaliland bilow iyo dhamaad waxaan aaminsanahay Soomaaliland yes Muuse waxaan u saaxiib ku ahayn oo aan wax badan isugu hayaa wuxuu markasta oo aan arkaa inay wax ka qaldamayaan waxaan lahaa war waxba ka qaldan halka ka daa marka halka layga leeyay mucaarid baatay وهذا كم من الفيلم؟ وخمسة إيدي أنا وإيري. أتليس وحنا كجمعية labada presidential baa laba madaxweyne nima ka muuqatay labada go'aan markuu qaatay isaga dantii doontaa ugu jirto Soomaaliland madaxweyne nima dadka qaar xisbiyadii ururada oo jeeda gaar u kala in ururada la furaa muhiim bay Soomaaliland waan jeclaa inuu ka shaqeyn lahaa oo gelin lahaa waqti fara badan iyo hanti badan si ay u guuleystaan arintaas way afkaar cusub iyo dad cusub iyo baa ku soo biiri lahaa oo wax badan bay hagaajin lahayd arinta MOU
runtii waxay noqon doontaa arrin taariikhda muso gasho maalintii uu heshiiskaas ay ahayn qof malaha dadkii ugu horeeyay ma garanay cid ugu horeysay waxa la dhaas the right decision marka waxaan ku taageersanaa waxa saxa waxaan ku taageersanay wax saxa markay day xisaabta siyaasadu sameeyso way waxay tahay inaan ka shaqeynaa waxa weeyaan inay wax dhahagaagaan waxaan Soomaaliland inay hagaagtay inaan ka shaqeyno ayaa de muhiim ah wuxuun daadacadu noqono de principle ee siyaasadu yeelato interest qof kursiga iga kacday wax ka badan bay tahay inaan inay siyaasadeena galiyaan marka su'aashaasi waa tricky su'aasha Nasir Mucaarid baa soo baxay Nasir waa Soomaaliland musa waxaanu saaxiib ku nahay ilaa maanta anigu de wuxuu sax ku yahay waxa warad arintaa ku socda saxbaad ku hayday kuwa kalena waxaan leeyahay war meelaha qaarna ka soo yara dhawaada meelaha qaarna ku socda waxaan u baahanahay isbeddel hadii ay keenayaan haddii inoo sheega waxay kaga fiicayeen xukuumadda maanta jirta way anigu waxaan doonayay inay dhaliilaan siyaasadda xukuumadda in ka badan inta shakhsiyeenayaan maxaa ka khaldan siyaasadda dhaqaale xukuumaddan ay qaadatay maxaynu ku weynay baananka waa lagu yaco $3 billion baa Soomaaliland ka baxay daraasadaheed inay sameeyaan xaggay lacagtii tagtay hudheladii ugu waaweynaa Hargeysa wuxuu meeni la seexanay inay danaha dadkaasi ahayd inay matalaan oo ay u doodaan runtii transportation shirkada dhan oo gaadiid baa ka baxay meesha cusbitaalo dhan baa xirmay oo gobolada dhexe looga iman jiray waxay ahayd runtii business hub Hargeysa kumanaan qof baa seexan jiray habeenkii qaarna Itoobiya ka yimaadaan qaarna Itoobiya ku socdaan waxay hawl baa u taalay ka badan waxaanay ka hadlayaan anu taan runtii iyaga ku haystaana waxa weeye xisaabta mucaaradka war wax ka badan anuu kama maqlay ilaa maanta kursiga nooga kacwa marka eegi anigu runtii ma soo dhaweynayo qof dayraada waa markaygi laakiin waxaasaan qabanayaa haddii maanta la yimaadaan waxaan aaminsanahay dadkoo dhan inay ku raacayaan waay 7 years waa mudakhalad badan ina ku dhici karayo oo cidii talada isagu ka dhici karayo tii wax badanna lagu sixi karayo muxuu saxay muxuu khalday waxa ahayd inay inoo keenaan tableka aan la eegno dandee lagu codeeyo ama lagaga codeeyo anuu waan tabayaa wali doorkii mucaaradka muusana inay wax badan ay ka khaldameen 7 sano oo halkii aan la doonayay aanu taagnayn ayaa ay muuqataa gabagabadii barnaamijkan joognaa farinta ugu dambeysa ee aad ku soo gunaanadeysa muxuu yahay farinta ku soo gunaanadeya wax weyn ayaa runtii aad muhiim u ah farriin waa mid aan dhe xukuumadda iyo ujeedinayo iyo cidda talada haysa midna waxa weeye xisaabta mucaaradka mid aan ujeedinayo runtii xisaabta mucaaradka iyo elite-ka guud siyaasadda arintan u soo jeedinaya kula talinaya waxa weeye warbal waxa kala saartaan danta shakhsiga ta xisbiga iyo ta dalka tadalku mar kasta ha idin muuqato ha ugu sareeyo dantiina shakhsiga waxaad u hoggaamisan tahay xisbiga ta xisbigaana waxaad u hoggaamisan arintaasina ficilkiina iyo hadalkiina labadaba ka muuqato ha ka muuqato waxyaalo badan oo ka aaminsantihiin oo kowaad irta xisaabtu ay ku hadlaysaa runtii waxay dhalin doontaa inaydu wax badan ku weydaan balodkan in dalong rab waa dadku waxay rabaan cid aragti iyo principles ay runtii hoggaaminayso oo aragti leh ay dadku u baahanayaan marka ugu dambeysa haddii wax leedahay ku kala doorto la waayo we all lose xukuumadda waxaan leeyahay wax badan baa ka khaldamay 7 sano haddii aad doonaysaa inaad soo noqotaa waxa u baahan tahay dadka inaad u cadeysaan oo ka raali galto war waxbaa naga khaldamay siyaasadeedii wax badan baa ka khaldamay qirta wixii idinka khaldamay siyaasadiina amniga waxbaa ka khaldan siyaasadiina dhaqaalaha waxbaa ka khaldan tiina immigrationka waxbaa ka khaldan tiina waxbarashada waxbaa ka khaldan siyaasadii jidkii caadiga ahaa maydaan marin ahayd inaad martaan war dadka waxa u qirataa inay wax badan idinka khaldameen waxaad dadka weydiisataan cafi waxaad la timaadaan qorshe idinka runa oo aan danaysi iyo been ahayn dambe intaasaan ku soo gabagabeynayaa Soomaaliland waxaan rajaynayaa guul runtii aad baad mahadsantahay Professor Cabdinaasir Saacadaale oo martii ugu ahaa barnaamijka xogsidee anigu Xamse Xiida ayaa idinla socodsiinay dhinaca kamaradan waxay kala qayb qaatay Injineer Cabdiraxmaan Gaaciro iyo farsamadii Cabdirsaaq Cismaan dhamaantiin dhamaantiintan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono waxaad ku dhaafiya sida iyo amaan Allah Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska
هدبا محمل صوغ الشغل جاجا حفيز كاجا يجوب تعد الشقو فضلا نجلسو حديد نمبر كجابن 121